مقدشو iyo magaalooyinka dalka waxa maanta si rasmi ah uga furmay imtixaanka shahaadiga ah fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2023-2024 halkan waa iskuulka 20ka December ay ku yaala Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka waxbarashada ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka isla markaana ardayda u qaybiyay imtixaanka ay galayaan ugu horeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Hukuumadda Soomaaliya Faarax Shaa Cabdiqaadir ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay goobaha lagu galay tirada ardayda galaysa iyo sidoo kale hay'adaha amniga ee ilaalinaya ardayda galaya imtixaanka sida uu sanadkii hore ahaa marka la eego tirada ka qayb galayaasha oo sanadkan gaartay 37,038 arday tirada xarumaha oo 136 ah tirada dugsiyada ka qayb galay oo 736 dugsi ah tirada shaqaalaha kormeerayo imtixaanka oo maamulayo oo 2807 iyo tirada ciidanka booliska ee ka howlgalaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka oo 2706 ah mudan ra'iisul wasaare wasaaradda waxbarashada iyo saaxiibadeed gaar ahaan ciidanka booliska waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka hawshiisa aad iyo aad loo horumariyo marxalado badanna uu soo maray 6 bilood oo la soo dhaafay aad waxaa looga shaqeeyay inuu imtixaanku ka duwanaado imtixaanadii hore dhanka tayada dhanka gaarsiinta iyo dhanka u fududeynta ardayda hawsha gaar ahaan sidii aad maanta soo aragtay ee xarunta dhexe imtixaanaadka ay warbixinta kugu siiyeen intaa kadib wasiirka koobaad ee xukuumadda soomaaliya xamse cabdi barre ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay ku faraxsan tahay in deegaano kale oo hor leh la geeyo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad oo ay qayb ka yihiin goobihii laga xoreeyay al-shabaab iyo sidoo kale deegaanada maamulka SSC khaatuma waxaan rabnaa in dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan marka inay dareemaan mas-uuliyaddaas maalmaha ay imtixaanadku socdaan in dhammaanteen aan askar u noqono wasaaradda waxbarashada oo aan kala shaqeyno imtixaanaadka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo joogan inay qayb ka noqdaan imtixaanaadkaas kala shaqeeyaan wasaaradda loo fududeeyo ardayda iyo hawlwadeenada iyo inta ka shaqeynaysa oo dhan oo lagu garab istaago ayaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala hay'adaha amniga waxaan rajaynaynaa inay oo la faraya inay amniga sugaan oo ay suurtageliyaan بيئة إيه environment و أرض يقصي دجناشة و نبضة و كلسوني كجرتو امتحان كو قلو مركوا هملوين و حقيقة و ذي هرمر أيا لقاري ميالا بضن و أي سن سنة كي هرينو سورتو من إنان امتحانات كينا أيا لقاري أرض بضن تراب بضن و تي هر آدوغ بضن أيا فرصدو هشيني كاقب غاد سنة كان ميالو أن لتقي شرين oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashada laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiya marka ayadana ciidamadii geesiyaasha ah ee suurta galiyay ee amniga sugay ee xoreeyay ee ardayda Soomaaliyeed fursad u siiyay inay waxbarasho helaan oo ay guriyahooda ku bartaan oo imtixaanaadku galaan waa mahadsan iyagana waad mahadcelinaynaa ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo in Alla intii macallimiintoodii kala soo shaqeysay inay heerkan soo gaaraan oo ay soo maraan marxaladaas dheer soo maraan oo ay maanta ay ka qalin jabin doonaan dugsiga sare imtixaanaadkiisana hadda u fadhiyaan waxaan leeyahay hambalyo meel kasta oo joogtaan waxaan idin rajaynayaa guul waxaana idin rajaynayaa insha Allah inaad si degan oo nabad ku dhameysataan natiijo fiicanna aad keentaan ugu dambeyn qaar ka mid ah ardayda imtixaanka u fariisatay ayaa la hadlay warbaahinta iyagoo sheegay in rajo wanaagsan iyo natiijo fiican ay ka rajaynayaan markii uu soo gabagabobay imtixaanka leedrinkii ma la soo koobi karo aad iyo aad ayaan soo diyaar garoobay insha Allah waxaan sugayaa natiijo wanaagsan inaan keeno aan horta aan ahaan heer sare inaan gaaro filo imtixaanka natiijo fiican keensado si wax kale sii rajaynayo oo ilaahay ii suurtageliyo kaalin inaan galo diyaar garoobay isko normal inkastoo said wax u diyaarino oo dadaalono arjina natiijo aan ku wada qanacno oo aan niyadda na jabin waa sanadkii 10aad oo xiriira dowladda Soomaaliya ay qabanayso imtixaanka shahaadiga ah fasalka 12aad iyadoo sanadkan ay ku soo kordheen ardayda galaysa imtixaanka
دیگر دما ملکه اسیسی خاتمه صدنسان کدیب عبدالقادر محمد CBA مقدسه.